bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa maalmo yar oo kaliya oo kooban ayay ka hadheen guud ahaan gobolka Sanaag iyo Puntland waxaa haatan soo food saartay dhaqaale xumo markaasi baahday bulshada qeybaheeda kala duwan. Maanta ayaan booqday suuqyada magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag waxayna markaasi ka cawdeen lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee sanadihii ugu dambeeyay aanan shaqaynin iyo waliba dhaqaale xumada haatan ka jirta iyo bishii barakeysneed ee Ramadaan oo haatan fooda ku soo haysa dhaqaale yarada awgeed haatan gobolka iyo magaaladaba ka jirta. waa kuwan bulshada ku nool magaalada Ceelbu oo iga kala waramaya sida suuq u yahay iyo kuwa xoolaha dilaalaba iyo dadka saylada xoolaha ee magaalada Ceelbu kana say u saameysay dhaqaale yaradan iyo waliba suuq xumaadkan haatan jira iyo sida markaasi ay u kala iibsadaan oo ayna haysan lacag shilin Soomaaliya oo kaasha. bishii Ramadaan hadda in ku soo food hayso waxa sanadihii u dambeeyay ama bilooyinka u dambeeyay laga dareemayay degmada Ceelbu dhaqaale yari iyo hoos u dhac baahsan oo xagga dhaqaalaha marka runtii dadku aad u isaga tanyar yahay sayladii magaaladu waa gab waxa weeyaan adduunka shaqo ma jirto waxaan u maleynayaa Soomaaliya oo dhan nala qabto ama gobol Sanaag ama Puntland oo dhan ay nala qabto ayaan u maleynayaa oo ayooday waa ka warhaynaa oo aan dareemeynaa sidii kaash kubadii hawada uga baxay dhaqaaluhu hoos buu u dhacay ka suuqa wax loo iibinayo run ahaantii waxaad ka dareemaysaa yani waxa weeyaan dadka wax yar baad soronaysaa wax weeyaan waa dad tan u leh inay wax iibsadaan dadkaasna waa dad kaladan laakiin miskiinkii iyo ninkii normalka ahaa xaaladiisu normalka ahay waxa weeyaan waxaad ka dareemaysaa inuu tan u hayn inuu wax iibsado tusaale ahaan hadda bishii Ramadaan marka waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ah inay dadka yani dan yarta oo muxuu ahaay bishii Ramadaan hadda soo wajayso foodo ku hayso ana awoodin inay afur iibsadaan ee degmadan inuu kula nool mid dibad jira mid dal gudihii jooga inay yani miisaanka xasanaad ku darsanoo masaakiintaas caawiyaan anaguna wixii karaanka iyaga caawinaynaa insha Allah biidnillaahi kariim marka taas waxa weeyaan waa sameynaa horena oo sameyn jirnay hadana waa noo diyaar bisha Ramadaan awalkeeda maadaama anagu horta waxaan meeyinaa aakhiru shahr marka ciidka la gelayo laakiin iminka bisha Ramadaan oo kale waa sameynaayo waxa weeyaan qofka si fiican oo la saayira marka laakiin bakhaarada iyo iyagu waxaan jecelahay inay la saayiraan laakiin anagu ciidka oo kale boqolkiiba 15 waa discount ya sameynaa. Bismillahir Rahmanir Rahiim أنا واحد دلالكي Ceelbu gobolka Sanaag xoolaha xalada marka loo hadlo dhaqaalaha xoolaha iyo wacdiga maanta aanu joogno waa wacdi aad u fool adag waxaana jirin xaq wax dhaqaale la yiraahdo baan jirin xoolaha hadii la qofka bini'aadmiga soo qabto siyaado iibso wixii ma heli karo waxaana kooskariyay dhaqaalaha qofka wax doonaya uu ka iibinaya wax uu hayaa ma jiraan ama buu sameeyaa baan ku bixinaa ama muddadii loo qabto qofka ma lama helo qiiwiga lama helo waxaana kooskariyay kan sayo ka qaata hilibka ma helo kii watay ma helo waxaana duruufta keentay dhaqaale xumo dartigeed qiimaha marka la isugu yimaado lama nooc xoolaha qiimaha lama nooc waa 60 konton oo jarka u sareeyo 70 waxyaabaha suuqeeya maruu 120 iyo waa jirtay laakiin dhaqaalaha jiray qofkuna wixii waa heli jiray kan iibsadana oo hilib laayna waa heli jiray laakiin xagga jamaca dalka baa dhaqaalo aad uga xumaaday maanta neefka u sareeya wuxuu joogaa 70 waayahay bishii barakeysada Ramadaan waa nagu soo feel leedahay mar in la yiraahdo waa 100 baa dhici karta bishan xooluhu aad bay u kacaan 120 110 105 maxaa sababta maxaa keenay xooluhu kacaan waxaa keenay way yaraadaan iyagoo yaraad intaas iskeenta marka dib waa ka kacaan
saddexaad bay tagtaado waa dhalayaan qaar waa dhalayaan qaar waa caatoodeen biyihii waa yaraadaan kaash ma jiro waxaanu annaga waxaanu isku bedbedelanaa dayac doolar baanu ku macaamilnaa laakiin lacag kale kuma macaamilo waa la godaysa lacagtaan wax makiinado iyo wax maamulama joogaan waa joogaan gel iyo ariba waa joogaan meeshu inay uga qabtaa laakiin dhaqaalaha aad uga liita anigu waxaan waday neef oo saaka keenay neefkaas waxa weeye iib looma hayo dhaqaale la'aan baana taal waxa wax lagu kala beddelana waa doolar maligi oo aan lagu leenahay maaha aad baa dadkii sula liitaa dan yarta way luntay doqonnimooyin badan baa soo baxay waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha Puntland inuu noo soo celiyo lacagteedii kaashka ahayd oo aanu lahayn oo Soomaaliya ahayd waayo waa dayacanay dali waa ka naga soo waayay laga iibsan waayay waa gada karin danyartii waa luntay doolarkana ma lihiin waxaanu leenahay inagu leenahay ma laakiin Soomaaliya baynu lahayn inagu Soomaaliya ku sabtay waxaan codsanaynaa in loo soo celiyo lacagtii kaashka ahayd anigu hadda neef baan waday iibna uma hayo saaka guriga soo kaxay anoo raashin ku rabay anoo dan walba ku rabay haddana waxay u dhowdahay inaan celiyo neefkaasi isku celiyo waxaasna waxay tahay wax la'aan dadkii isugu yimi oo doolar aan lahayn la doonayo isaga wax lagu kala bedelo waayidii u dhow yahay waa ku soonayaa ilaahay baa og laakiin wax la hayaa ma jiraan oo maanta la soo ran karo in lagu soomo ama dantii soon rabadaan wax loo qaadan jiray wixii la siin lahaa waa la yahay ujeedkii marka wuxuu noqday in ninkii wax haystaa wax haystaa oo qalqasho ariga iyo inuu iska qado labada sidaag sanadadii ugu dambeysay ayaa dhaqaale xumadu waxay ka jirtay gobolada Puntland Soomaaliya maadaama lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd ay meesha ka baxday ayaa waxa markaasi ay duruufta ku kaliftay inay dad badani ay dhaqaalahoodu oo hoos u dhaco oo waxay noloshooda ay ku maareeyaan ay waayeen shaqo iyo lacagba. waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.